gobolka waqooyi bari waxaa ka jira gabaabsi macalin la'aan ah tan iyo markii ay isaga baxeen macalimiinta aanan u dhalanin gobolkani kuwaasoo ka soo kala jeeda qaybaha kale ee dalka waxaa socda dadaalada ay wada dowladda hoose ee ismaamulka wajeer oo ah sidii waxbarashada sare loogu soo qaadi lahaa amaba gabaabsiga macalinnimada loola dagaalami lahaa mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xoghayaha dowladda hoose ee ismaamulka wajeer xildhibaankii hore ee bariga Mandera iyo qaar kale oo badan ayaa maanta booqdeen dugsiga sare ee wiilasha magaalada Wajeer halkaasoo ay doonayaan inay ka mid noqdaan barayaal oo iyagu isa soo bixiyey maadaama ay xilligani ay jirto macalin yari waxa ay waqti la qaateen ardayda wax ka barata dugsiga sare ee wiilasha iyo sidoo kale ee maamulaha dugsigaasi iyo macalimiinta wax ka baro iyaga oona ku dhiirageliyey in ay ku biiri doonaan dugsigaasi sidoo kalena ay waxbari doonaan ardayda halkaasi wax ka barata magacaydu waa Cabdullaahi Xasan Macalin County Secretary Wajeer maanta waxaa aad ugu faraxsanahay sidii abaabulka walaalkeena Mashumwa Maxamed Xuseen oo noo imaaday inoo hagaajiyey iyo niminka kale oo wajahay iskuulka Qalanjabi sida ogtihiinba gobanaaga countiga Wajeer ee madaxdi Wajeer waxaa jirtay fadhiyaal fara badan oo laga qaybgalay oo lagu tashtay intii wax ka qabanna arrimaha tacliinta countiga Wajeer taasoo ka imaaday amaandaradii oo yeeshay macalimiin fara badan oo ajnabi ah intii countiga ka cararaan sida ogtihiinba meetingkii madaxdi reer Wajeer waxaa ka soo baxay go'aamihii waxaa ka mid ahaa intii macalimiinta caruurta macallinimada akhrisana countiga Baazariga Badiyaan oo Baazari fara badan la bixiyo CDF-yasha ayakana ku soo biiraan sida caruurta fiiska looga bixin lahaa iyo dadkii countigu shaqeynaya ama shaqaalihii meelaha kala kala duwanahay oo faraaqada leh iskuulaha intii ku noqdaan nin kastana wixii wax ka geyni kara ka geysto dabcan aniga camal waxaa ka mid ahay macallimiinta countiga ka shaqeysa oo horaan iskuulihii u joogi haddana waxaan diyaar u nahnay intii walaalahan ku biirno oo iskuulihii wax ka barnay insha Allah Wajee High School sidoo ogtihiin buu iskuulka aad ugu weyn countiga Wajeer Wajee High School hadii noolaata waxaa daliil u tahay 120 iyo ama 30 ee tacliinta Wajeer intii noolaani maartay ardada hore oo iskuulka ka dhigatay Wajee High School waa ka qiiroonay dhibaatada maartay iskuulka haysto marka sidaa awgeed ayaan u imaanay inaan bal iskuulka administration-kiisa principal-ka iyo macallimiinta aan ka wareysano dibka iskuulka jar waana nolo sheegay inay maanta macallimiin badan iskuulka ka tageen wixii jira hoos ahaana nolo sheegay waan is aroosanay ardaydii 1986 iyo 1986-89 all boys from even the all later on years sanadihii dambeeyey marka waan is aroosanay ilaa 30 aan ku imaanay inta inaan maarata macallimiinta iyo ardayda iskuulka aan la wadaagno maaragtay dibka ay haysto oon bal ka wada tashana sidii aan wax ku wada qaban lahayn waxaan soo saarnay inay maaragtay dhowr qof oo macallimiinta ka mid ah macallimiintii ardayda hore ka mid ah inay soo saareen oo iskuulka ku caawinayaan waxbarasha qaar dowlad u shaqaynaya iyo qaar maaragtay businessmen ah inaan waqti bixinno sidaan iskuulka aan ku kaalmayn karno waxaan ku dhashay magaalada Mandera halkan baa arday ka ahaa waa hore jagooyin badan baan soo maray oon soo qabtay waxaa ka mid ahayd inaan ahay mudane laga soo doortay degmada Mandera East oo haddana laba kursi ah Lafey iyo Mandera East ardadii ka qalinjibisay dugsigan la yiraahdo Wajeer High School maadaama ay jirto baahi macallin yari ah ay ka jirta gobolladan Soomaalida ay degta sida Mandera Wajeer iyo Garissa waxaan doonaynaa in dadka mutacallimiinta oo ka baxeen dugsiyadeenna markii halka gobolladaani inay ku soo laabtaan oo ay ka caawiyaan iskuulada inay ma aragtay baahida macallinimada ay ka kordhiyaan dhinaca kale dhalinyarada ayaa loogu baaqay inay ku biiraan kulliyadaha laga barto macallinimada si looga baxo baahida macallinimada ee ka jirta ismaamulkani macallinimadu waa muhiim macalin hadduu jiran iskuul ma jiro waxbarasho ma jirto marka professionka naftiisa in la dhiso oo maaragtay loo helo dad soo gala iyo dad ka sii baxa maaragtay ayadana wareegta marka sida awgeed ardaydana waan ku boorinay inay waxbarashada ay ka dhigaan lafdhabarkooda oo sanadka wuxuu ka baxay iskuulka teacher ay toos u aadaan beer
application ay qaataan biya sabahda looga dhigaa hadii baahidan waxbarashada ay jirto waa inaan helnaa dhalinyar oo anaga aan dhalnay gabdho iyo wiilal ah oo macallimiin ka noqdaan dugsiyadeen dhammaantood haddii kaloo ahayn habeenii maalin kasta calaacal kuma jiri karna habeenii maalin kasta cid kale ma eedi karna waxaana rabnaa arrintan ama hadalkan intii hadalka lix noqonin oo horey u sii wadna insha allah waqti dhow waxaa loo yeerihayaa meetin oo stakeholderska kulli ama dadkii dhan oo tacliinta qaybta ku lahay loo wada yeeri doono meetinkaasoo rabna intii ka wada xaajoon se u heli karna xal joogto ah waxaan waqti kastaba 2015 macallimiina cararti 2018 waa carareen hadda waa carareen mar kastaba macallimiinti waa tageen wax la dhaha fighting ama dab umdami laguma juri kara saalaajiligeed fadhiciinkaasoo isagana noo qorshaysanaa jiro ugu dambeyntiina maamulaha dugsiga sare ee wiilasha magaalada Wajeer Mr. Aadan Qaasim ayaa ugu mahadceliyay mas-uuliyiinta isu soo bixisay in ay kaalin weyn ka qaataan waxbarashada waxaan mahadlabaad u celinaa maxashumayaalka noo imaaday oo niyada noo dhisay oo iskuulka moraalka iskuulka waa hay man waxay ballan noo qaadeen inay nala jiraan morally and physically with us macallimiin aan ahnay waan baraynay dhaheen waa isu soo bixiya wiilasheenni waa niyada soo qaatay tani ayaa daba socota kulan 2 toddobaad ka hor uu isugu keenay gabanaha ismaamulka Wajeer macallimiinta ka shaqeeya xafiiska hoose ee dowladda ismaamulka Wajeer kuwaasoo hore u ahaan jiray barayaal isaga oona sidoo kale ugu baaqay inay ka mid noqdaan barayaasha dugsiyada kala duwan ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Geelaha Jir Cabdiraxmaan Mucaawiye Telefishinka Neeb dugsiga sare ee wiilasha magaalada Wajeer.